kulankan ay yeesheen golaha baarlamaanka Hirshabelle waxa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada dawlad goboleedka Hirshabelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo ay weheliyeen gudoomiyaha kuxeenka koowaad ee golaha iyo gudoomiyaha kuxeenka labaad ee golaha baarlamaanka Hirshabelle ajandaha kulankan waxa uu ahaa ansixinta miisaaniyadda dawlad goboleedka Hirshabelle taasoo dhawaan la soo marsiyay golaha wasiirada isla markaana ay soo meel mariyeen iyadoona wasaaradda maaliyadda dawlad goboleedka Hirshabelle ay horkeentay golaha baarlamaanka dawlad goboleedka Hirshabelle si loo meel mariyo kadib kulamo maalmihiin soo dhaafnay ay ka yeelanayeen golaha baarlamaanka Hirshabelle ansixinta miisaaniyadda ayaa ugu dambeyn maanta ay codayeen in miisaaniyadda ay ansixiyaan sida natiijada uu ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo akhriskii koowaad uu soo maray fadhigii fadhiga ka horeeyay maanta ay ahayd fadhiga labaad doodii dheer kadib doodo dheer kadib waa gelinay miisaaniyadda 2024 waxaan gelinay codka Soomaaliya waxaa u codaysay haa ama ogolaansho toddobaadka xildhibaan waxaa diiday hal xildhibaan waxaa ka aamusay hal xildhibaan saas ayay miisaaniyaddiina ansax ku tahay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa mahadcelin u jeediyay golaha baarlamaanka Hirshabelle waxa uuna kaga mahadceliyey ansixinta miisaaniyadda oo muhiim u ah habsami u socodka shaqooyinka dawlad goboleedka Hirshabelle maqalayaal iyo barnaamijyo waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa kalsoonida aad siiseen miisaaniyadda dawladda sanadka soo socda sharaf iyo karaamo ayay noo tahay maanta inaan helno kalsoonidiinna inaan helno saxitaankiinnii ka horreeyey iyo toosintii waxaan idinka mahadcelinaynaa mar kale sida codka aqlabiyadda leh aad siiseen annagona insha allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa inaan gudanno ammaanadaas aad noo ansixiseen oo naloo dhiibay oo aan hagaajinno maamulkeenna maaliyadeed aan hagaajinno sidii dakhli iyo ilo dhaqaale cusub aan u abuur lahayna aan ku dadaalno waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala ilaahay cumur noo gaarsiiyo sanadka dambo annagoo meel fiican soo gaarnay oo dadaal badan bixinay oo horumar badan samaynay oo dowladdeenna dhaqaalaheedu uu kordhay inaan insha allahu tacaala mar kale sanadka dambe isu imaan doono xilli kasta oo insha allahu tacaala miisaaniyaddeena aan u baahanno inaan dib ku samaynane oo xeerku noo saamaxayna insha allahu tacaala waan ku soo laaban doonaa mar kale aad iyo aad u mahadsan tihiin waydikaga mahadcelinaynaa wada shaqayntiinna iyo kalsoonida aan siisan gudoomka si gaar ah u mahadcelinaa hadana gudoomiye iyo gudoomka xaqiiqada aad iyo aad aan idinkugu mahadcelinaa mar kale dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Jowhar.